halkan waa hotelka aan ka deganahay Mareykanka gaar ahaan Minneapolis runtii waa waxa idajiyay sa u jeedaan ba Somali Week waxa aad iyo aad u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee Somali Week oo runtii aad iyo aad magaaladan igu kalkiciyay waxa u maaday xafladii weyneed inaan ka qayb galo runtii waxaan rabaa inaan galo hotelka oo qaybtan uu yahay waxaan ka deganahay qolka qaybta shanad ayaa leedahay maadaama qayb VIP ay tahay sababtu waxa waaye maadaama de aniga Minnesota aan soo gaaray Minneapolis asxaab kala duwan isoo dhaweeyeen oo saaxiibkayga uu ka mid yahay quraacdii ugu horeysay Minneapolis I hope I guess. I hope ku geeyay saaxiibka Cusub. Welcome to Minneapolis. Welcome to Minnesota. Nin ugu weynaa tahay nin oo waxa tahay talent badan leh. Magaalada uu ku baahan tahay nin dad badan ay jiro magaaladan oo waxyaabo badan oo adiga kugu jiro ee u baahan iyaga ma arag. Marka saaxiibo welcome to Minneapolis. Aadan ku soo dhaweeyna wax walba aad magaalada kaga baahan tahay aad joogtid. Aniga ku soo gudaha si galno. Masha Allah. Baash waa wareeganeysa ma? Wow, masha Allah. Hotel kan Somali wiiga idajiyeen u jeedin hotel shidan way. Igu soo haad ma aan fahantay? Abu, albaab kaliya saas wada wax wada fala. Miigobta, soo gale, soo gale. Gal. Iyo kugu xirmin. Ahay. Marka kal ilaab asxaabta waan u shidan tahay. Waa yahay hadda soo gaaray. Qaybta reception ka hadda joogaa. Halkan iska fadhiisaneysa qofka. halkaan iska fadhiisanaaya waxa way saaxiibkii soo fadhiisay inta marka meesha marka laga cunteeyo waaye ay xiliyada qaar laga cunteeyaa hotelkan waa hotel VIP waaye saa u jeedaan saaxiibka Xasan Tobna Soomaaliweeg maxaa leedahay Soomaaliweeg waa iyo suud oraad iyo dhamaan walaalkii xukun iyo Daa'ud iyo kulugada oo madcelinayna meesha sharafta leh quruucda badan ay dejiyeen saaxiibkeena Xasan Tob sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen waxyaabaha badan ay ku qabteen dhamaan waa u mahadcelinayna dhalinyarada Somali Week kulligiin waxaad leenahay waa maasantiin saaxiibka Xasan Tobna mahad gooni oo idinku hayaan waxa u qabateen maasha Allah qolka aan deganahay qaybta kor waaye maasha Allah meeshaan waa meel aad u shidan Mareykanka marka la dhahay aniga meel wax u maleeyahay oo nuuc kale laakiin waa shidan tahay asxaabta ha la soo dhawaado ilaa iyo qaybta oo waxa gari lahaa ugu dambeysa laakiin no problem reer Minnesota reer Minneapolis waxaan ku suganahay goobtan asxaabta rabta inay ila kulanto kale waxay u imaanayaan hotelkan hotelkaaki magaciis maxaa lahaa koor wax saas amalan lahaa magaciis waxa waaye maash ya mari ha muxuu ku yaala mari muxuu ku yaala cedar riverside ha bartama hotelku wuxuu ku yaalaa Cedar Riverside area oo dhanka South Minneapolis meesha marka Soomaalida ma ku badan Soomaalo ku badan tahay xaafad Soomaalo ugu badan waa Cedar Riverside aad degantahay hotelka magaciisu waxa la Mario da laha inta badan hotel oo ma aragtay meel banaan ku yaala ma inta badan magaciisu uu qorsoon yahay reer tabareed ma degan waa 5 star hotel waa waa weyn ku waa hotelkan madaxda kaliya la dajiyaa in dadka ma aragtay diblomaasiyinta ha hotelkan waxaa soo degay madaxweynayaashii hore Bill Clinton aad degnaan jiray hotelkan 1998 waagii oo ma aragtay ka meel gooran greenaa qolkii Bill Clinton degnaa jirta sawirka markii qolka jirta ku dhagan waa Bill Clinton hotelkan xitaa campaign Clinton xitaa mar soo degtay Obama laakiin ma hooyo Riyo Saciid Aadi marka nimanka weyn ee hotelka degnaan jiray ciyaarahan waxa degnaan jiray Bradford oo ciyaar jiray Vikings oo ma aragtay quarterback waha hotelkan degnaan jiray also waxa hotelkan soo degnaan jiray oo nin oo aan ah oo la yaqaan basketball dheel jiray oo la dhaw Kevin Garnett basketball dheel jiray asan hotelkan bu degnaan jiray marka hotelkan hotel historygis aan ku soo koobo kana daqiiqado yar iyo sakamiyan ma waxaan u maleeynaa xitaa madaxda Soomaaliya qaar kamid hotelka in la dajiyo laakiin ma hubo marka aad Minnesota imaataan hotelki aniga aad deganahay farmaajo deganaa jiray hotelkan Marriott hal ibad aad waa sitid oo islaabaya kalilab samakaal hospital ugu imow adeegyada kala ah timo biiris casriya iyo qurxinta maqaarka waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex degmada Hodan waxa faafayn dheeriya fadlan lambarka shaashada kaga muuqda nagala soo xariir soo dhow macaamil mahadsanid